فيلم كان محلق فيلم وترجمه كان محلق وترجمه استوديو فام بروتش استوديو فام بروتش مقدشو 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 سيدي سو حزي هو يا دوخا نيغا وي كارتي انقلي اي مغن هذيك قدومي حافظه تاع محو كوسا يعني انك ما ادريش لو دورت وانا كان بوق على جوجي انت قبل ثلاث كوسا ها سو دواب سو دواب واك الكرسي كو خد يرسي ها وعير سوت بخاج من درك حقي سوت اوكي ها حق سوت ولي ويا لحدك مركة شو دواني يا؟ شو دواني؟ دولتها وش غيرها اسكتر يا؟ وري اسكتر. أيوه. أوه. بحرتها وهاي تبي. آه. آه. يا عبادي ولا صدق. مدنع. مدنع. يا ما الله سعتها لها العقد دقيقة ساري. مدنع خفيف شو صار مدنع؟ وهل شو صار مدنع؟ يا. Ah!
إجابكي يا أهين يا سانكو يا لي مندر قبل كان هدي أدربت أنا بتبادس مندر كان أخصفر يا مندر كفر يا بادي مندر كان فر بادي هل تتضوات سنة كهودي من ديذك اللي حيدي وحال ضواء إن لفوضو سببتو عدوغي دادان كيس أسعي وحاسدي من ديذك أسك بعدي وحال ضواء إيقاد كيسو أبوغا أسوية ذانقا لنجيشوات إن أصفوضو حالي وإيميتو حانك وضع رياس إبو ييميت ديو وعاسني يدي من ديذك هل لفوضو مالك ساس مدونو مدرقان إنا لفور أنك دنا نغو جرتا سببتو أهدد بدنا نغو بابعنا نغو shipde en squad la ay gudoomi adna maxaa ka qabtaa min ay dadka ugu galiyeen degdeg ah lagu furo degdeg laakin waxaa la daba igaad kis awowa u yahay in la daadiyo in as asaga fudo sababtoo ah mandirkan tadawatan san isxidnay go'aankii sawaa anaga waxaan maqalnay igaad kis nasbinti igaad kis leh dinti me igaad kas awowa u yahay anoo leeyahay سيوي أصلاً فضاء هلا ذاليو مجلس جوبو تلك أنا محلق وترجمة استوديو فان بروج مقدشو abu diyaarad la'aan waddan kasta wareego abu
abuu hal hii waddan aad soo martay intay kaliyihiin ii sheeg be alaasaan rabaa inaan ogaado london baris holland soomaaliya abuu halaas anagoo kuli socni mo maxaa jira adigu xabsiga waana keenay laakiin safar ma noogaba adduunka dhan in halaasa oo soo maraya meesha la xame shibdhe qofka ciyaar suuq adi camal maa ninkan boqortooyo iska soo geeda shibadoo gadaada loo qaataa laakiin meeqaana siiyey war magaamus feeri
adiga lacag haddaad isiinaysid hoosha ugu horeyn waa inaan ka helo haddaan ka helo hoosha lacagtaas waan kaa qaadanaya adiga tuug doqla ayaata waaba kaa helay dasay tiraa roho shaqadeed meel laga gasho waa gala aniga dheg il san af gacmo lugo faro waxaan dhaafay malan ku dhan waa shafa wax walba tuugnimo saqajaana xun maanay tuugnimadeen anaga jaamacadan ugu soo baxnay boota meesha kuhaysaanagooda dhib badanaay katinkeega intuu ka baxayna warkan sideed kun aadan siinaafar bari xataa man gaadhse gabdhaha ciyaal ziyaada intaa dhacaysiin saas leo afarta kun see ku ogaati heed ayaga ma fiiri dahab nadiifa ma qaataan bulkaata lay qaataan mootaanaga dahab waa weyn inaan dhacnaan rabnaaye see luu heli karaa laakiin naagtaada waa kurarayahay aan ku dhahay dahab abo falso waa isagaba bugwa bortooyadi hore ayaa lahaan jirta baalkan warshibda ninkaa ma jeclay boqorboqor fiir adiga aniga intaa waxbar lehen waxaa ninkan waxbar yaaqo naga fadhiiso linga wuxuu diyaar u yahay dahabkaas inuu ku keeno berilacag linga ha u malaynin dahabkan inuu dheeldheel a ku soo qaadanaysa wax walbaba adduunku ma sahlana laakiin haddaa isku dayda waad helaysaa gacanta ku dhiga nabadiya nabadiya abo kanaa beelah marwo taawasha loo mogo aniga iyo ninkayga ayaa halkan isla imaan ninkayga lacag kaashi wutay marka jaagu ka soo dhiganayo ana daabkaana rabaa inaan lacagteeda kastudio fan project shaqeeyaa ninkayga ma turjum waaye ma ka seesido marka kamerada hadda iga dawtid soo liima deenaya talabijinka liig soo daynayo ana ilmeyga iskoolkay ku fiirsanaya waa maadsantaa ba shuka ii soo gelisay anoo dhan waa shiirsocotaa ii sheeg bal aniga xaggee ka timid dharkaan intee ka soo talatay waraaqa marooyinka naga xisaabiya kilkilahadhan ay cuncunooyin amaan dafaaliaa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 
meelaha aniga soo kad soo baxnikeeniwal boqorasha saan usheego ogeeno habahayna kala buubahe waxaan rabaa qorshahaaga inaan fashilo oo meesha aad waxba ka qaadan u talgala halka tiin iska dhaafe meesha dhan aan xaabsana aniga see kaa noqoto adiga anna waxaa igu balanay inaan dadka hortooda kugu ceebeeyo oo waxba aad arki doona kaalkaa aawo naagtaada daayir way kula socotayjirtaa dharka iska soo bedelaysaa shibda aad waa shaqaysayso anagu shaqeehay an markiin shaqeeyana waxaan shafaa mudana shaahi hadda labi keenti beesha kan suubisaa laga wadaa adiga meesha waa ka cusub tahay umleyna hadda ka hor kuguma arka ha waxaaba kii caloosha xanuuntiino anaa bedelkiisamudanayaadii mar wooyin bandhigga ugu dalagalnay daabka halkaas ayaa noogu xiaydaawashada waa dhammaad meesha laga baxo
socda nin walba mininkiisa tago kala bax ah albaabka waa la furaa ma la xiraayo aniga waa dhibtooda war maanta macaano iyo cabdullaahi cadda iyo faarax $100 horteeda ku jijabsadeenaan qudhee tomankan kudhima maliidihin iimaanka la niiga qaadadadni albaabka anaa xiraa iikaa furaan anaa xiraa si la yidhaha shaqadooda basaan iska ay iikoo dhanbo baaqishaallay ku jiraan okay sadig sadig wax wejigeena ku jir aan duubna inaan tirtiraan rabaa oo kan aan u dhaafo camerada intiin fiirsoo recordinka ma sii socon karaa aan ka wadaa okaadi fiir camerada intala fiirsanaa recordinka ma sii socon karaa ii sheegba adan ku weydiinaya gacanaan kuu taagi abo sidii rabta yar waxaa ku dhacay wareedha maasaa jirta
maya maas ma jiro wax walba okay waa anaa ku dhahooybo malayaabo inaad dooli asgoost fiilada war dooligaa sheegi samaa war wax iga fiiriya dooli ma jiro warkan balaa kuuli waa yaro shaqaalahan maxay qaban waayaan mudana maasaa jirtaa war wax maasad yidhaaha ma jirto shaqaalaha isku dhexyaacaayo hotel five star laga soo wacay shaqaalahaad wax ay qaban waayaan malaha lay dhahay maxay taha waxaan war gambaleelka damiya damiya war gambaleelkanaga damiya aabi wax walba dami gambaleelka kul sama la siiyo waa waray ciyaartaa dhan waxaa u samaynaysay wiishka in la damiyo leh khataraa tahay hadda wax walba okay weliba mucjise kalaan ku tusaa aa mudane wax walba soo okay maa wariya okay waa wax walba taliya fiiri meeshaan shaashad fiiri oo ma kamriyaash dhan buu daboolay ma keena warra keena ma keena soo ma aragtid fiiri may taliya buufinka ilmaha ku dheelaabuufinku dul dulliyah warod meesha dul khatar ayaa ku jira halii soo qabto orda dhaqsoo qabsada dhaqso war haddoo barbalem jirin wiish weli waa yeero maxaa dhacay hay intee dad soo maraan aniga wax dhan dadkaa soo imtay war hoos maa wariya dhanka udaabka aadi niyo ani adig waa kaa qeliyo maskax socotaa tahay indhahaaga gacmahaaga sankaaga lugahaaga meel waliba waad ka shaqaynaysaa waxaan kuubaa laakiin maskaxdaad si wanaag hadaad ugu shaqaysa inaad heer sare gaarayso hubaal waay iaaba inaa mandarka halmar iracdo soo furto ku barya adabqaali ayaala meesha anigi waa dhow muujadigii waa khaati keega maleeay ma jirto banaanka tartiib a loobaxosocda war wiishkan haddau yeedhi caadi maahine qolqol ha loo galo dadkana ha la fasaxo ee baara dhaqsadaaye isaji qof yeedhi katiinkii aaw intee geysa qoftaada fiiri waa waraay adi kaal waa kaa qeeliya tintaa xitaa tuugwax badanaa buu dhiman lacagtaan ugu dhacosan iyo adahay war fiiri baasha ayada dhan qiimaheeda waa 3 million haddaa magaalada geysa 2 million lagaa siinaa laakiin aniga baraama kugu dargaadiga fiiri biri 5 sac lacagtaada igu mow ayadoo ku muda anaafarta ka saaraysbdshaadana maya maya isma bedelin se lacagta ganacsi ee iga jirta fiiri kalsoonida sideedaba in lasu kalsoonaana fiicanfiiri adiga lacagta adiga ganacsi aan gelino kulli daaba iga wada jiraan waraniga linga oo kale ayaan ahay ballan aan qaadana weligay kama bixin lacagtiina waan siina okay beri 5 sac lacagta kumbaleetaan kugu imaada haddii kale ahayn iska jiraan ha ka baqin mudane taas abo saxnaha nabadii jawaa waa urooya aniga hadda un baahdo halka tiina ma ahana meesha wax yaalo loona xabsana cidii ogaanaysana malaha
بولينجا ماشي فيري دابا سي له نوروي فيري وحنا نقولوا روان عنه قبل سي معرته ما يوحنا نقول دابا اي هذيك توصل مسكين شيك ابو خيبتي دا رضا ما دادي دون انت وما قصي هاي وحما كان حس دايان كوضا ماشي لا اكتسل انت متمن هدي نسيس نقول له خفكست اوكي سمعنا انه انت كل سيريلا هذه خاذ ابو رضا انت ولا قيبنا يا وران ودعينا تم وتحسن يعني انت قالي بس هذا ما دام عند نسيس وكاد يحسن ورشب لان انك كوغي عمل وين معقبتي سوق هذا يا مقعيس يا حناقني هذا ما عرفتي اسم الظهراني معاير قدام كل ملايك انا وعلي وعلي هذا عهي دبلي بولس هاي هاي اردني بولس هاي انفير نبه والله نسكي داني انا مقعيك انا دهبك داس مجيري صوصو صوصو داس مجيري صدن بري وحين سو دقيني صدن سكن مصموق بابا اي صح صح هاي نسيها نسي دهبك حوكسيها انت كو قرس نكي دهبك وديها هاي وديها والحل استيشن كان لك شل نقشكو علني لكن اذن كواني خمسها بونيش كان واكنا نبكان دان اذا نو كانت بري ايدين اذا نجلس معنا اني ننك العقد عدلان دي لا والحري وحني شيئا وديها بونيش واني لاني هو يا مالنتي ان الحل عالين انا واني الففاني خامقو انا وابحو يا مقو انا واتنونتي منك يا مصالة مع السلام يا غالي فيري انا صورة قبل كينا تقينا ابتقي اجوغا مقم تقتقا ما بتجي الدلال ويا الدلال لما ما انتجينا أغلع على أكوري تك فيري اتقل لحي أنا بعاني شيء يعني تبرتي ده ما أن فيري وأجر يا بوليس مشان ما ولا سعره يوم قوم على سلام الله سوي سوي يا نقوله كتير وياه يرم على بسالم عليهم على بس سعد عجرة بس واي بس واي أبو داري سوا واش تاني بس واي ما حد على نوال بوليس ما قواه مكتهي ما أنا عليه بس كستلو عريري برا وحتى وكنت وكوسو عمسي داي باور كصح داي ويا صح يا ديمان يا ديمان هذه قالي نصعد له مربتي دو هذه نينكاس انتين كان تاغنا ولا فكر يا ابو فكر لكن سيرجنا لو مخيه اوكي وانا كان صب ماشي محاوك صعررتين هذه ماشي كسو جبسلان بولس كان جبسلان ماي وحان كبدا معناها اباي سؤال دنا قبل كينا نجي انا سنه هاي بدين محاوك صار عدل اي شيء قبل وزير انا صعد انا وزير انا صعد ابو سلام يا ابو ابو سلام اي اها قبل كود هذا انه قبل كود وحي اوغ عرري وحبي سو حدا ادي سيكو سيكو غاتي نيك الذهب لا وحبوليسك كو سو درو انا اخروت اخروت انت غادي انا مرك كلكس انا غادي غي سيكو انا غوم امن الهن ايدن كسوما اي قبل كلام انا جاي سيدو انا غا سو بلان قاد بقر كويلكو اوه ويها انا قبل كينا جاي انا جاي انا وان ربا رقفت الناق ما مصيبه واي ماشي انا غوت انا غوت ابو انا غوت يا يا انت وسعت ايش انا غناق ما اي مالي صار هذه قالك انت جوجي أنا غنين أنا فير فير قال فوري هوي دقال مال روي دقال مال روي دقال مكلي جمر ترى بقدر يقد هو سيجي سوق يقصك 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 عروض مركز يقول قد يس بالكورن كاس قرش وحنا يقصك قرشان أنا وتكورن منك بحسن قرتي ما يقرشان مو بقى بوليس كأويرة
hakaabsan booliska iimaanaayo abuu waa ku tuuga haye leh waa dhimeena anigu bas weeyo mi raacay masa booliska iimaanayo haye dhe masii noolahayna ku tuuga haye waa ogola dadka tuulada joogaan fioran lagu shuwayo mujadid ana kama lagu shuwayo ninkaana lagu shuwaya aabu halahaan naagdhan afkooda ma qabi jiri kale beesas leeyahay be warshibiga dhe magaciisa ii sheegan tuuladana lacagta ku hordufa waxaan la lugeynaa dartooda waayeyalka mudane raaja waan ku salaamay iga gudoon hadiyadan kensosigana buu qabahay tuuladeen inaa imaado ku farxay ninkaa waa gudoomiyaha gobolkeena anaga mar waliba waa una codaynaa doorashada laakiin kuma guulaysanin xaa kugu dhan igu soo dhinka gudoomiyaha haye abu anaa kugu masawiraa haye hawl muhiima naga dhacday marxaba arki doonaa haye abu haye khayran ku rajeeha waa wiilka oo boqorkeena awowaha u yahay dhiiggiisana waa baarnay dhacankiisana waa baarnay wax cadeen ma loo baahna wejigiisa markiin arkay inaas boqorka wiilkiisi yahay waa dadee mooyaa see waaye kaal igaadkay igaadkay horka mandirkaas xidan 70 sano xidan yahay dadkana ma ogaan mandirkaas qiimaha as leeyahay sababtoo ah dhagaxiisaaba dahab ka suubsan marka awowahaaga waa dhisi adigana waxaan rabaa hoosha dhiman inaad dhammaystid gidoo fuuditaankiisa aad ka qayb gashid midaasaan rabaa igaadkii makaa hilaa iga gudoon adeeda kama weyna hadiyadaad waa mahadsan tahay mudane dhib aad fara badan ayaad iga badbaadisay aniga sadacdan ugu baahan tan ugu baahana bundaas in loo qarxiyo maalinta kansarka banoyaashaana la buubiha umadan jaahiliin waa intay cirka dayaana rabaa inaad hoos ka dhigato oo bundas hawdeeda aad kaceyso ma fahantay bundas ma arki karo wallaahi mudane aniga igu hadlay ahay anaga igu hadlay halaanu hanti ahah ahay halka tiino 30 kun aan ku heli lahayn ka waranba haddii wax badan aan soo dhacno ya adiga kaali 10 yahow 12 ku xisaabta muuse 10 ku xisaabta muna iyo 100 iyo 10,000 taajirin inaan noqon hanti fara badan la tabci rabaa laakiin oo bisha dhalinayso ma sugeena haa waqtigaas ay ku beegan tahay habeenkaasne mar dhow waa soo socotaa habeenkaas maxaa loo gaarsiinaysa isbuu waqti xaadir kaanan galeyna waa xaalufinayna runtaa waay waxaa la yiri daahan hortiisa dafana joogo kowde nawada ma keenahay saaxiibkay lingayo dadkii asaloo dhibay qabeen mandirkan hadis magaalada ku dhisi lahay maxaa u dhibnaa lahay ya aniga kan waaba kala yaabi horta kiishkan le intay wada taday markaan caradii barakeysnasoo soc soo soc wax barakeysan male tartiibtaada laga soo kala qaadfiiri mar walba adiga macnaa meel khalad maxaa noga soo bixisaa horta soo kor war badan iska dhaafe albaab kale naga geliseen idinkane albaab maxaa maxajira albaab ma gelina soogalsoogalsoomandalka qafaa galooy soo ahay waa soo boogaya soo bax dadka xaafada u sheeganaya fiiri mandirkan waqti badan xiran ama horta ina tuug laa heli oo khaati qof soo ag mari xitaa malaha albaabka waa xiran yahay say ku ogaati adi iska dhaafe dhaqso ahay lafa jiwaxan dhamaya dhagax dhagax xoog ku dhufo aan riixno gudaha ama iska xiran yahay ma ka xirnay horta aan baroobeyna albaabka waa xiran yahay abu wiliabaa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 a
لباتن سن نسحرني ومليها تضوب بقول سن عمل سحرني سباي هايوي لينجا سد علامة بصارم به ها أرد بي إي كان سعى وي وي
فيري هذا التليفون دير عندك حافظه وصو شي خلاص دابا نسوقين ليك محا محا سمعي الو اني ما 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 ابو مس يا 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 ابو يا با دعبه كورو ما مسكو غنبدي بس با دي معلنا تعب فلاني ما لبسان كاك انت ميها انا رونغنا مسكو كورتين وما ليه هاي ويش كلان غير كرانو ويش يرو ابو كورجيسي هوس فولي صوصو مسكو وابحي نو ابو ابو اكو جيدا صوصو صوصو نو ويش كلان غير ما دنا يا محانك اوكي انت كبحينا علي انت كبح هاي علي انت صوب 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 ايه بني ايه بني انا ده لابد ان ما عرقتين ها انا ها عرقني اوكي حسو يا زكو وريك سدى يو نفر كفا كان معها انا كا ها ها بل عملي سو ارولا نانكو ديوانا عنا ينتلك المالي وحنا كنا نوكيني افير انا بلوب علينا ها موسى انكو يرد يوسف هذا نوكينتي اكو كان جاكي الهي سبوك هذي امتين كان تاغان سبب امتين كان مرها دي لتاقو دوما لصوضا سيانكو بحسن واركي ادي خلا خلا كوري واكو سلام يا اركي انا اركي يا واي نمك بودين كي بخرك اوابها واهاي واي يجي لما دي الساحب واي لبوت هلا لبوت هلا ما تخانا كاس بقرك ما ندري كان بس إيجار كيسة وأول سوية هاي ما ظنوا واحد وحنا غير أكل إلا قنعها الباقة لوفر ها يا رب محمد أوه محمد دبايا قنع دتك أوفر لي المر مرب إيجار كي عند هاي رجعتك الله هاي وإماها ما ندري كسفرة هدي لك شكي لبوا شكي كان حرام و اسكا فورا دي ربتين يا حاضر في رئيس اما قشان اللقاء والتعلم ابقى الدقون اوه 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 حاسدو حوكا بيل حاسدو حوكا بيل حاسدو حوكا بيل اوه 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 يا وحمركي من اول ربي انفر حاول نوغو سو شيق واي ما لو دبال دغلا حاول سي توغو قرا دربي كوغو بودي ما حاول نوغو سو شيق واي داي اذن كمسؤولي دينا وحاوي ما ندير كما كيلا فورا انا امادين لكن ان كان فورو اسهل وقت يسرا وها فورو بني ادن كخار وحاجرا انت دت وح وخبتن ايك نولا شودا كو بابا ان كان ابو غيسو اوكتيين انا وحسنو خبتي وانو يمد تاريخ اسنو ربي دول دارس ويلي اسك يمد انس انا وحنو خبتو
aynu bilowno hawsha. tugis arursata timiyadinka anaga maya waxaanu nahay ciidamada madaniga oo dadkooda difaacaya madaniga dhe waya madani hadii aad tahay habeenimada maxaa kugu kalifa adiga inaad tareenka soo fuusho aad shacabka waxaad rabta ka dhacdo annaga shacabka ma dhacno ee shacabka waan difaacnaa war habeenimadan tareenka maxaa kusoo saaraday waxaan u soconaynaa adiga ku afduuban maxaa yeelay ninka uu soo dirsaday inuu guddoomiye noqdo ingiriiska ayaan rabnay inaan afduubno laakiin uma malaynayna inuu nin hindi noqonaayo ninkii hintiga waa la kulantay maxaa sameeleeda marka bal ii sheeg taasaan ku weydiinaa qolada ingiriiska ayaa waxay inaga xirata annaga nin annaga madaxdeenna ah waan ku bedelan lahayn haye kadibna asaga ayaan u dayn lahayn haddii inta la soo day haddana gacanta lagu dhigo la xira ka waran maxaa sameeleedeen xayawaan
war heer moodinimada sidan ma waxa lagaga baahay wadankaas si daacadnimo ay ku dhahantay inaad u difaacdo war mar baad aad wadankaada difaacayso ku day dadkii hore oo kamid ahaa Gandhi war maad ninkaas oo kale lagaa yiraahdaa adiga aqligana ha shaqeeyo maskax isku yeela war nimankaan iga dajiya waa inay baryaan wejigooda ay dhibaayo ama dhibaabo way hay taliya waa ku salaamay waxaan ahay gudoomiyaha gobolkaan xaaladda gudkaroora nama ka sii daaya soo socda dadkan ma sii dayn karo waraya sii daa ma ku dhaa markii qaado dadkan waa tuugo war waa amarkaygan ku dhaa sii daa sii daa adiga amarkan ku furay waa inaad qaadato haddii kale mar labaadan buda booda kaa dhiga hooyo hooyo safarkeena meeqa nooga harsan bal ii sheeg 6 kilometer جوجي ورجوجي والله يحمس اوقلنا ورجوجي جوجي بابا مين مغلوب ورجوجي ورجوجي شكرا وانا انا ورجسك يا اخي دتك يا ربادي عشان عن اوجدك سكيس استاغا يا اخي حيوانين انحف وريا عليك إفيري إمن آتنا بتدمية نقول ما تاي ساعات خرابة عملاتك شمحا أقول جفتا ما هذا شد محانو رقا يسنة ما ترنا كلها لينة قدوميها إلى السعودة شخص ما يخلصي وري قدوميها شاكتا وحوطة ونها هذا أنا محاقق قلي يا أوقتوك عد سابع إلمان لا يا أبو توتر عن فيري أنا أدق وهشيين أي هرت السوق الفل أدق ترن تانق دي يا أخي محاقق ربتا وقتوك أصحاب العيانة قدوميها يجيدا maxaa iga gal aniga gudoomiye hadoo yahay fiir laba xabo bataati aan ku wadaa oo wilo bataati dhuleed ah bc bataati aan ku siiyaa hayaqe waa ku baryaano ayay maraw ma ka qaadi kari hooshay ma ay khunsi hay sabaye moodana moodana xasana ma lay wano diidina bii nasiyo la hadal waa kanaay bal hadal haye igili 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 wana ka tag xayis xar doorayho moodana gudoomiye wax badan ayaad maadsan tahay ab mudan gudoomiye oo salaam soo dhaw soo dhaw waxaanay suldaanka magaalada aad iyo aad iyo aad dadkan aan u jeedo oryaashii xaafada waaye oryaashii tuulada waaye odaya dhaqameedadii waaye kulli waa salaam saaxiibkay waaye asagana waa caawi suldaanka waan ku salaamay salaam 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 magaalada waaye marka waa soo dhaweynaynaa mudan aan mudan gudoomiye gudoomiye kasto nala soo dira anaga raja baan oo na galiya haduu si jeestana wax ino qabanay la marka dadkan masaakiinta cid wax qabanay salaam arko waa baabeen waa maaysan waa dad fuqara ah mudane ilmihi qaajaa dilayso wax wax noo qabanayna malaha waa ku bariyeena wax noo qabo ku hor ka baxa hadda aniga imid wax walba ii sheegtana anii qabanay anaka waxa rabna warta seti mujeeda inbii ay ki imaada sagal bilood way sagal bilood abi tasmu ku soo dhihin wartaas mudane biyo noogama sakayaan meel 6 kilometer u jirto hadii kalena tareenku 4 bari ka badi soo maraa ayaan biyo kulka qaadanaa mudan muddo 3 bilood hadda biyo lama arkin roob duuddo waxaa nama soo gaaray roobki oo meel dheer uu ka daaya cunu gaasirka aad u jeedo aabis biyo laan iyo oon u dhintay gabadhaana u jeedo xarayda maalinba mid u gadanaysay waa dhamaaday ay biyo ugu bedelanaysay eber waa dadkaana u jeedo maraba baa 3 bilood waa kana sana lo oo manihi biyo male ana kamaalan aadna mana khaa istishana na khabi mararka khaa diba tadan mulguno la karaya khay wax mano khabatiino ashidan tifumina eel ku dhacay eel eel ma ha warti biya gal jireen way qalashay mudane dadkan argaysid darisgeeyi rumaad way waxay ma jirto soo reem biya aan way mudane waxa sadan madaxdiina ka dambeeyso dad masakiinta ma u qabtiin la iyo xabaahay mudane inay isdilaan dadkan xaq ay u leeyihiin maxay yeele wax ay ku noolaadaan oo raashina iyo biyo ama haystaan adinka madaxdaana guriina ku raaxaysanaysaan haddii had dheerta la yiraahdo xataa magaalada ha aadaan adinka cidna umaydnaan soo dirin cid aa ka naxaysaan lama arka madaxdiinna dadka masaakiinta waa iska ilowdeen inay dhintaana baro madaxdii hadaysaan ma jihi maxay qabahayaan
وإستلايا لمه إيكا لو هايستا سببتو إيكا مسويلي تيدو خادن مالتران كباحا مانتو روحي كدن بي قبل كان باهي إيا أون عيد وديماني سمالا أنا قاوة خبانا وابولا أرتادا ليري وحان رباداتك سنيوري كنول إنان بوندو بي حرين أنا قاوة سميت بوندو بوندو ها ولي بي شعب كاسيانو قدنيني أنا قرنتي بي حرين مودن الانجشور كما سوقات أنو مدادة كويالي ما قياسي كرتا قرش كو بحي دون هالكاس هذيك ميلو سنتا كلية دقارينا كسو بحي وايضا تركاري سنتا حساب تصويرين حكيبا كينا مركا انتا سو قرشا وانكو كرتي او بوريه يعروين كاتك سو قادن دالكين هندية ميدا سدام اوصم منو دولد بريتان قساروين ايا وصوغا دولد بريتان قساروين ايا وصوغا دولد انجريس كدالك انديا بدا ايلو داكتا ايد كنال كسامي ساتي تاس ايد فائدة دي واد قراتينا ديكا بلسي قسارا كسو قاري كرا مقيمة ساتيك وامايا فائدة دولد بريتان واد كهذا ساتيك balse dibaato soo gaaray dalkeedii inaan ka hadalno xaq muulin miyaan laga faa'iidada dawladda ingiriiska xaq u muulin inaad ka hadasho adiga mister lakechwer adan kula hadlaa dawlad aad ka hadlaysid ilaa ay dawladda ku xigta tarin ayaan u sameeyna wada tarin wadaas tarinka ingiriisku kaliya faa'iido kama helayay india ba way faa'iideysanayaan oo faa'iido ay ku qabaan waa runta been ma hada sheegna adiga way dhacaysa tarinka dawladda britain u sameeyso dalka hindiya waa dan ay ayaga wataan waxay rabaan macdanta dalka hindiya taalo idin inay si tartiib ah ku qaataan sida macdanta wixii kale oo la halmaala iyo waliba faa'iido kale oo ku qabtaan tareenkaas waxaad u sameysaan waxay tahay familkiina markay u baadaan dalxiis oo dalka hindiya ay rabaan tareenkaas soo saaraysan si tartiib ah ku geynaysan dalka hindiya maadaama duqa magaalada ee dalka hindiya aniga ahay arrintaas ma qaadanayo ana ma ogolaanayn amba ma ogoli rankeshwar adiga ha iloobin jagadan maanta aad ku fadhiisid inaan anaga ku dhiibana haddaar man adoo gacmo ebir aan meeshan ka diri karno marka jooji haddii kaloo ahayn gacmo marnaan ayaad baxaysaa ma fahanta hadalkayga ha fududaanin ee fikir waa hadduu ilaahay ii qoro ma diidanin balse adiga taada ma ka fikirtay warkaagu wuu batay markaan adiga wuu batay waa sax nimaan war badnayn cadkiisa ma goosan karo adiga la soc midaas waxaad ilowsantaha adiga mishaarkaad qaadato inay dawladda britain bixiso adiga waxaa ka hoos baxsan jagadan aniga inaan u qabin inaan lacag ku helo ee dadkayga inaan wax ugu qabto ayaan u galay jagadan soo xaq u malihi jagadan haya aniga dadkaygana wax ugu qabto xilka hadda hayso haddii kabarn iidana laga xayuubiyo maxaa layga xayuubinaya haddii aanba jagadan dadkayga wax ugu qabo waayo aniga wata hadalkan iska xayuubinayaan ku dhaha hal daqiiqo u kaadi jagada dadkaaga wax ugu qaban lahayd waa laga xayoobiyey hadda maxaad samayn kartaa aniga jagadan dadkayga waxba uguma qabalayna waxaan wax ugu qabalaha ragnimadeeda iyo kartideeda waa baran inaan dhiso see you soon dowladda xaggeeda ka yimaada annaga iyo noo faanaayo kii haddeertaa noo faanaayana xilkiiaba laga fariisiyeyba war dowladda aan wax ka filaynayna wax ay noo soo wada lama arko marka sidaas darteed ilaahay inuu faraj noo faransuga mar dhow adiga ayaa lahaan doonta igadaa kaftanka inaad igu kalsoonayd isku day adiga ayaa lahaan doonta waan ku dhaha waaryorosa boqorka aaway
سودو مدن سودو ادنا السلام قال سودك ادنا أبو سلام المدني سوى قرم الحسكي مروة أبو سلام مدن بغل قوى يميت أوه وين صوت بنا استاق نامر نكان بخور وهاي إذا كان دخول مجالات دكتان هتن بخور من السو نقدر مغني علي مروين iyo asxaabteeda aan jecelahay caawa waxaan halkaan ugu marti qaaday boqorkiina aan jecelnahay ee Langeshwar waxayna ku beegan tahay dhalashadiisa waxaan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad aba soo qabo okay boqorkiina iga gudoon waad mahadsan tahay cheers cheers New York waxaan ka ilaabay inaan ku sheego dalka Hindi inaan muddo badan aan joogay dad badan aan ka sii jiray sida aabahaaga kale balse adiga aabahaaga heer sare ku gaarsii maanta hantidan dhan asiga ayaa ku tabay waa saxanta horta laakiin aabay aan kaaga taariiqay wuxuu jeclaa engineer aanayna noqdo aniga kadib ayaan aniga engineerki noqday wuxuu iga codsaday inaan dhanka siyaasadda u jaleecno waan kartaa midaas aabay wuxuu kaloo dhigi jiray boqor qofka diyo noqdo dadkiisa wuxuu u qaban karaa boqorkii waan noqdaa haddana waxaan kaloo sii noqdaa duqa magaalada ee dalka Ingiriiska no laakiin waan ku qaldamnaa duqa magaalada dalka Ingiriiska waxaan umaleynaa inuu awood leeyahay awood ma laha marka bal aan ku weydiiyey shaqadaad shacabka u haysa maxaad iskaaga joojisay kursigaas muxuu ii tiraa ilaan dadkayga waxba uma qaban karee yaa ku diiday waxaad ka tabana sii sheeg arrintaas hadda halkan kuma furi karno meel halkan ka wanaagsan aan ku wada hadli lahayn miyaa jirto marka arrintaasna ii sheeg maya waxaan rabaa hantida aniga aan leeyahay dadkayga masaakiinta inaan wax ugu qabto ulajeedkaas aan leeyahay yaa kaa hortaagan middaas maad duqabatid arrinta hortaagnaasha maaya adigaan rabaa inaan ifasaxo aniga xaggayga wax walba okay ay ka yihiin dadka gobolkaas degan waxaan rabaa aniga biixiran inaan dhiso qarashka ma adigaa bixinaya marka dhammaan ha anigaa bixinaya qarashka diyaar la ah maxaa dhahay fasax iyo ogolaashaintaba waa ku sii aniga ow saaxib aad baad u mahadsantaa maantana lashadeeda kuma qasaa horumar wanaagsanayn ku rajaynaya saaxib dhammaan dhammaan mudan inaan kula hadlaan rabaa hay maxaa rabtaa sheego ninkan ogolaashina siiso aniga oran maxaa tegi lahaa doona laakiin aan ka fiirsan rabaa adiga maa qarashka bixinaayo waa maxaa kaa khusayo taas ma bixinaayo hormoogtahay qofka haduu horumar rabo inuu sameeyo waa la dhiirigeliyaa middeeda kale dalka indiya in muddo fara badan ayaan soo gumaysanay uqdad fara badan way noo qabaan marka aan isku dayno inaan ka saarno uqdada ay noo qabaan boqorkooda ogolaasho kaliina weydiista maaha inaan u diidno uqdada ayaa sii ballaaranaysa oo shacabkooda ay noo qabaan mana rabo midaas ina dhacda aniga ma fahanta hadalkayga waad iga saxanta mudan madaxweyne oo boqorka saaxiibkayga ahaayo adiga iyo saaxiibkaaga khilaafka idinka dhexeeya waan xaliyey wuuna ku ogolaaday inaad qabsato hawshaad biixrinka ah garab ugu siinaya great baan ku dhahay aad baad mahadsantaa markaan ku diida bundada biixiraanka inaad samayso
ayaad waxaad ka faa'iidaysatay balasho been ayaad samaysay madaxweynihiina ayaad ka dhammaysatay marka maxay tahay khiyaanada heerkaas leeg aad na gaarsiisaan maya maadigaaba khiyaano sheegaya war dhowr sana waddankeena nacfiga yaala dardalanaysa weliba gumaysha aad ku heshaan hadday khiyaano yar oo kugu sameeyey miyaasaan uga kululaanaysa adiga bali sheeg ha karkarin marka baaskan waan ku maray mr langeshwar anigu waxaan ku dhihi lahaa ogolaashaa aad qaadataa u malayn buundo inaad ku dhisi kartid dowladda ingiriiskuna garab ku siinayna buundadaas ma laga yaabay inaad dhistid balaan arka sidaad ku dhistid war buundo qof dhisa anigu uguma horreeyay nin ayaa jiray dalka hindiya buundo ka taagay ilaa haddana wuu joogaa bal ordoo hindiya inta tegtid waxaad ku tiraahdaa buundadaas maxaa u dhisa hadii uu kaa yeelay haddii kaleta ukaadi ninkaas boqortooye sax ayuu ka soo jeeday aniga adiga boqortooye kaama baryaayo aabbahay aan ka dhaxlay wax ilaahay raalli kahayn adiguma ka hor imaan kartid war buundadaas haddaad dhistaan ku dhaha adiga ayaan aabba ku dhahayaa waa igu ballan inaad dhisi karin aan shara tarna ani adiga howl markuu cadowgaada ku hortaagan yahay ayaba xaraad leedahay buundadaas inaan dhisha cadowtinimadaada ayagu dhiirigelisay waana dhishi doonaa waa ballan aan adiga kaa qaaday waan wada arkaynaa loo wada filmkan waxaa lagu tartamaystudiofamrojmqadiso macalinka ayaa su-aal weydiiyey si qaldan ayay uga jawaabeen wuuna garaacay waryaada tusiya oo macalinka si fiican u garaacay haye miila aragta hadda macalinka ayaa loo dhigay qorshahan sidaas darteed ayaa loogu dhigay qorshahan ii sheega markiyuu ahaa qoftan injineerad aan caadi ahayn waa runtii ana ii dhacday wariya mudane ma ku dheelay mudane iga raali ahow dhib ma lahan guddoomiyaha muusan xanaaqin ma xanaaqin laakiin ciqaabtii soo maraysaan waa balan midaas ja mudane ha dhicina meel fiican qabsayaan is ilaali garilodu si fiican aad u wadaa waxyaray noo jirtaa meesha ma dheer waatan xilligii roobka ayaa la gaaray annaga iyo beeraheennaba dadka ayaa na qaaday hadda maxaan samaynaa marka waxaan idiin dhahlay sameeya afka ha ii taagina anige kuya aadaas maxay tahay marka adiga se u dhisee meeshaan se lacagaa la rabaa yaa fasax kuu soo siiyey dowladda ingiriiska ayaa fasaxay soo siisay laakiin qarashka anigaa bixinaayo adiga kasoo waa ila shaqaynaysaan garab aad ku siinaysaan hawshaan maxaa garab lagugu sii waayey annagaad wax noo qabanaysaaye qasab waaye garab inaan ku siino annagaa kuu joogohasameesid muxumo lacagtaas dhan intee ka keenayad boqor langeeshwar wiilka keliya oo ka haray waa aniga ya dedeb waawre oo mudan ilaa boqoraaba ahayd magaca oo keliya ayaan boqor ka ah laakiin iidiida waa nadiif waa saafi macnaha waaba kaa muuqataa boqortinimada qalbigaagaa nadiif marka inaa boqortaa kaa muuqataa mudan noo gashay saaxiibay boqorkaas ugeysay kan miyaa ii sheeg bal
way noo been guuraysano saasaa malaynaa mudane rabkii waa da'ay meel walba waa qoy buundadaa marka shimeendaa la rabaa in la mariyo xoogaa yar ma loo dhibtoo haayo dhibaato fara badan in laga marama oo waxaan lagu dhibtoonin sidee loogu dheefsanaa ii sheeg bal waa ku salaami mudane oo waan kaa qaabsee tahay xaaladda caafimaad gabadheeda baartiyaa la dhahaa howlahan oo ii yar inay kula qabatay rabtaa waa gabar wanaagsan laakiin ii weydii maxay qaban kartaa gabadhaada markay shaqaalada kaa tagto ayay howlaha dhimi ku dhammaystiraysaa waana gabar fiican gabarteeda qofta waa qaargaar halkaana waa gobol waa taqanaa dadka gobolka haddii guriga ku joogtaana wax ma laga sheegayo gabadha mudane gabadheeda anigaa soo tarbiyaystay wayna wanaagsan tahay laakiin aniga war dad shaqo kuma leeyahay haddaadba adiga raalli ka noqonaysid haddii aad adiga raalli ka tahay maxaan ku diidaa marka diyaar baanaanay mahadsanid mudane meeshaan nimanka dhirta ilaalinaa ayaa deganaa jireen adiga marka meeshaan ma seexanaysaa anigaaa meesha jiiftaanan jiifana maxaa shaqala maan ka weynahay adiga waxaa u baratay inaad qasri ka soo kacdid islaweyne sideeda ma wanaagsan islaweyne hadda wax tarayso qora ingiriiska looga soo wada seeba runtaa waaye waana sii tegay ani gebirtii baartii nimankaan ha u sheegin adigii mutacalimad inaad tahay oo keligaaga gobolkan lagaa dambeeyo waxbarasho weyn aad soo qaadatay balan waaye aabe mushaa ayaani waa sii bacaahe marka hooshaada dhabde ha aqoon ayaan leeyahay gobol fog ayaan ku soo bartay saas miya ilaa ay galaaska afraad ayaan soo dhameeyay aniga mudane goorma imaan karaaaaaaaaway qaad qaada bal dhaqsada waraa alwaxiida meel fiican dhigayaa dhaqsa inagana derbiga si fiican u quraanshano maxaa dhaca utaa taagintii sheeko lama imaan meesha shaqaal loo imaado dhaqsada yaaqay dhaqsada fiirday war maxaa samaysa waa kanaa weli wasaqdi waa ayaanu soo noqon idoo saasa mudan kafaa ayaan kuu keenay hoo cabi mamaasunta adaa mudan runta waa baarti raashinkaad waa ka dhacdaan ku dhao cusbadii wax dhan u qiyaastay mahadsaneed mudane macaan soo galooyin soo dhawaanoo kaarkaal raashinka aniga kariya aad ayuu u macyahay aabe ayaa horii ammaan ammaanta badan iga daa marka warqadaha ii qabta डली नगुले रात की सुबह तक लग नगुले झलके रे नैना रे यो पिहुआ रे हाय झलके रे नैना रे यो पिहुआ रे हाय कभी छोड़ सांस तू मुझको सासा जाए पाँव के तले जब जमी चले तेरे पास आ जाए
ये चिकनी डली न घुले रात को सुबह तक अख न खुले चांद पे गाने लगा के सुन ले अखियों से मेरे सपने चुन ले चल के रे नैना रे यो पिहुआ रे चल के रे नैना रे यो पिहुआ रे आ आ महसमेने सुना दी कि عيب عليك كل يستقبل واحد سمينا سامح غلطان واي اوكي صح محسمي سادي أنا واحد خلد المسامينين إنجليزك واحد بدن أيا نسوق ميستين أنا هنا تلانك جوينا أوكي دي ولكن يس صحيح ما كهنا مظنة جبرت معي كوش أكتر بكتي واحد كوش أكتر إيجا أمس الكينا أنا قال تولا تليسة ملاحات لين صدن تولا اسكو كيني ساعدان وعن بو ماليها وابل بولي ببقرك واجب صدي عن بو ماليها واكو كعين ساسا إلا تايا عنيها لكن دادك صدي اس بدلان معالا سمع سي اسكو بدلايا عنيك دادك وعلى هاد الميل والبتدا ايجوغا لكن خارشك كستوير وايقو باتي بريهان مكسوس اوكي عنيك وحن كابلان قاليا بقرك سور بحين تسمر والبادا ايسو قدوسي ان انا عنيك تولاس هذي وكو مقا عاباي هاي تلاش دادك حافظ واب فرحويني بقول كما الفيجي ما بحي ما لسوتي أصلاً مشي قصو صبح عندها بصورك عبد الجان كارل صور مر بعد اللقاء مهر مركر ماش على نوجويني تاواي آوي عيد دلو صور عضاك وحيقين قل أديقنا بس قدام يا محمد آوي أصيقنا صعو عبد الجاكي أضاها ماش وقويا راح مرات الدو جيناتا قل حسنت كبير كي حسنت كل ما قدو جاب كله انت بس بسي حمر لتحديد شو بيتان ما حد عهاي قرشا اسميسك درنا لسميه هو ادغيست قبل كان وكلي بونت حرين اني ما سمي كره ديانو سمي قبل كان تولين كو سمي دو دن وي بابا اي وبي اي قاداي اني غارن تسلم ركسن الله فجحسن اني كان صاحبك يا بقرك اه قربك يا سو استاغي وحون سمي دول اسك اسكلها ايو اديكني سي هلكان واد كغوريسا ماركا وحا دغيسن ميشاس اني كان كوغو تلا غلي صاحبك ان اديات ايان اوغو ماد علني ادد ما سنت كلغي ما ولا مود لكن اني دولكاس ادين مسين نيكا صاحبك وايغو اماني او كليا لعقتيدي ايو يعلي سي اد ادنكا ودكتان ماشاس مخايلي ماشاس وميل هاغاكسن سنتكيبا واحد بيرن كرتان سدح جور اياد بيرن كرتان وانا دول هاغاكسن وما شنتين اميدي قدغيست دونكينا بيها مرو بو كسوفتو وحان ربا انغينا دغسو وريجسان ادغا غدتان لعق قيمها دونتان واشيغانيسان اديكنا واحد دغيسن نيكان دولكا ان كغداي اد سي راحل كو دغيسين بوندو اسمر كان ديساي مرهم عيد اني قبسطو او ميشاس عقبات ان كلو كلمو اديكي ني جتا مرك ام حبالو ابين نسابا وحنا سيس وحب البان سيس انا غرب كا كان تاغنا او قلناي ديار مدينو ها آه. سلام سوغ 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 لوكاس اني رال مكي او وي دحلان يو سو داف ها لوكاس اك ابواي مديبينو اي مديبا وين وين مديبا ديبي هذا فيري اديك محل قيل ليسين dulkan ninkaan uu naga iibsaday dulkala bedelkiisana uu nasiiyay waxaan u shaqeynaynaa mushaar uu noo qoray maxalka yaa waadin oo noo mushaar sabay Allah warkaal adiga abowga oo dhinta ma u daneeyay mise shacabkan oo idinkan waa dhageysanay si ma hadalkiis warkaad ma jiro ma yeelin ariga tan intoo anaga noo sheega anagoo nool nagu fikirayaa qabta qabta ninkaan ma yeelin ma yeelin ha ma yeelin hadal diin darsa la isadaana li tumilay dadko dhan waan u kacaan halaanka baad seen yeelin anaga ninka dadka lacag isku fangareey bis waa buundadaas waa la dhisaa la diirada tidkhoorta iga gooy horgusmada waxaan ka faa'iidaana geeshay waa runta laakiin buundada hadda bis waa la dhisaa ma la xili karo anaa ka hoo dadkaasan oo isku tageen maya arada noor arada difa arja fala oo jafa fala arada noor arada difa difa fala oo jafa fala arada ma ta fala timir ma ay ku dalda bundan ga qahwa fuha la himma hasku qarad noor inna mara inna marura hasra mana na la hisa ko صعدة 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 وضع
banday dhagax lagu xamaalaya. उतरो अकड़ के चलो हे दाना दाना बरसो कोना कोना घर जो बंधुड़े सारे उमड़ के चलो खसा सब जहां खसा बुरी जी नक्सल बात सोते जी है कर सारा गवर्नमेंट माल तक था दी अच्छी तुम चलो नो सुन है उरन ले गुला वाला का था अहमद आगे आगे आला बुतरो सुन आदि नाच के सारा ओके करी ओए देश का कबो आना हाय आना हाय ओ मसंत है थैंक्स सी में दरिया पकड़ के चलो ए दो मुर्गीन बियाद अरोले सन मोहम्मद हुसैन बोंदीना पुलिस खतान قبل كوا هلا قشت يا ضحني اني مذنب كوفي يا قشت دغاس نيجي دفاع قبطها مركان وا مركي غرغيس جوغ اوكي مركان وا مركو دك لو كل ماي واو مركان وا مودن ادي حكيتك بحضينه ايش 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 يعني حكيتها داري ايد انغودي سفيع على وداجي خف اسكدي يا اي روحوا تباين على سيال غاغريا بودرا مرغوري عند ميشان ديغ سلاوا وا مخلي وي سين سيوا ديغ لو بخيي اهد هوسا مركان كدمادان وحل بقبنا اني اسك سوغدي رنتي سواي ان ديغ لو بخيي كفعنات ها بقول اريد اسال الله ما حاولي بلاي تدكو عوني لا يعني انا ادي له خلا حتى وعوني دت كان شد شد هو سما كان كفرح لنا من درونا يا مشان كدسا كدي بنكو دعيسن هذيك نيدي نقرو شيغا اها هذيك قال انت صعتها ودا وانت اسكنسنا ماشي ما يا كفد تاس اني ودا محمد راي اوكي جيد جيد ريح برام ريح ريح مدر بسكو كي عافي ويد باكنا كيسي بات ارسا عيبو انت سي انت سي اركالي بورت اركالي كالي عنيا ها جيبرتاني ما قدرت عيو سنن ودراغا ويرتا يا صغير لا يرتا ايضا اقول هي يا سيو غشا وفيري حق الضيبة او مغاي كنان هذيك بريعة مدحانك بغناك انت انا قد اني المواد دي هي هذه جبدان هديبيل كان حتى اكو درست اب ما كاغا اما هاي السيفاي حط والله قبل قبيل غوني خدار اصلا يقول قبيل غوني خدار اي خبير فيري انا قد كدن ويحبون دان لو ديسو محاوي ما كزي هل مال ان السوق اما هذا قبيل قبيل ان استماده بيا مركي كسو دحان كل والد لعبا قبيل هذه مركز هذه جبرتا ولا السبو يا نسدح قال على ربا ماشي واو يا هاي كاري يا هاي كاكا ماشان كله كا ها كله حفدي سي قبيل كان مرات تو الله قلت له يا داقل كله فين قبيل كان حق جوه ما راشين كله عندك من ده كلا قبيل كانوا راشين سين قبيل كلا لما بس هين كربا قبيل كان لو هرمنا وريا ما حدنا ما ليس انا مرك اديك انك هرمريس اديك ما انا قبيل في عن مرك عيل هذا اديك قبيل ما شيخ لا جوجي بس هذا اديك دنيا ما انا علي ما taga bahan dadkii qof loo ma jeeday alaabtan sidee u taalaan intee aadeen maanta ya boy ريديب كان ميكروفونك
dhegaysta shacabkayga, dani waxaan kugu jirtaa buuntada inay la dhistaan. Gaajada ayaad ka baxaysaan waddankan oo waddankiina, sababtoo ah waa dalkiina. Waad ku baahi baxaysaan, waad ku aan baxaysaan, waad ku ciil baxaysaan. Dani waxaan kugu jirtaa inaad la shaqaysaan, raashin iyo wax walbaba waad ka helaysaan. Waa dalkiini oon iyo gaajo aad meeshaan ugu baaba'daan. Ma taasaad go'aansateen? Ii sheeg adiga oo meeshaan oo dhan qabuuro ay wada noqoto, mase waad ila shaqaysanaysaan? Ilaa waa dalkiini, dalkaana cid kale ma laha. Gumaysigana waad ka baxaysaan. Mid kale iga dhegaysta, dal walbood arkaysaan dadkiisa ayaa dhistaa. Ha sugina marka qof shisheeye intuu yimaado waddankiina inuu nin dhiso. War hadday noqon lahayd Yurub, Afrika, Aasiya, Oroba, intaba waddankooda ayagaa dhisteen. Markaan idin dhahay ayagaa dhisteen, waxaan ka wadaa hadduu hal qof oo mu'adina oo Indian igu jiro oo dhiiggiisa dhaqaaqayo anigu isoo raaco oo waddankiisa wax taraya, haddii kalena meeshaana fadhina sidii gabdhiyo kale fadhi meeshii waddankaas ma sugayaa. Wariyaha kursigii soo dhiibta. War wejigooda hay aadin, wejigooda gubtee intii aadi inta. दरिया पकड़ के चलो बंदूरे आओ, पर्वत से उतरो अकड़ के चलो, आओ गरज दे और बरसो बारिश की बौछार बन के आओ, बंदूरे आओ पर्वत से उतरो अकड़ के चलो, हे दाना दाना बरसो कोना कोना घर जो naagiina waad ismaqloosi kulligii maroodiyaasha waa in la wado nimankao dhanna fartaha ha kaxeeyaan amarkayga haddii la qaado waa shaqa laa ilaa hobo anka ordubo meesha waa la igu qabtay joog mudane joog waa ku kuuga intiid adiga maqneed meeshaan waa la hub aruursadayaan ku dhahay akhligii gandiyaa la dheeli akhligii gandi maxaaba makase awood waaye awooddaas qori ma aha rasaas ma aha bulshadaa la kasbaday meeshaan bulshadane awooday leeyihiin aniga marka gacmeegi waa isku laabtay abuu abo sib qorin maa ku tagti calanka ani waa jab saadi kale anaa la jijibiha raalahaw xayawaan ingiriis dhaqan baa taa adiga xabad waaba soo riday na ragataa taar usoo dhaqaaq doqon hal calan keliyaa toogataa adiga bal aa aragno imise calanaa toogi kartaa bal ii sheeg dadkaa ma taqaana horta waa dad hindiya geesiyaaleh adalla सारे कोएंगे हम सारे हाथ लगा साथी आकाश उड़ा साथी हाथ मिला हाथ लगा धरती के अंदर से दरिया निकाले दरिया से पानी की यारी बना यारियों में सूरज
مدن وو يمت مدن كرسي فديس يقدر فنو وان اوغاس توس هاينا دي وو يماني سيد مستر لانجيشوار هاي حد وانو جدا ninki boqorka iska dhigaayo booskar hadda taagan tahay aniga waxaan kuugu imid diyan ku macnay awooga ee aabe fursad umadun si inay hortaad yimaadaan balse aniga maanta waan imid master gudoomiye jaceel oo ma dantaada ka hadasho dantida laba arrimood ayaan kuugu imid aniga roobka xoolo ayuu soo socdaa buntadana waa qabi waxaan kaga baahanahay qalabkii qabiidaas ugu dhameystiray inaad keento caafimaadka waxaad ka baqaysaa buntadaas inay kaa jajabto soo saas ma aha ishe hadan kula hadlo buntadu ma nahay aniga waxaan u nahay shacabkaas masaakiinta oo maxay ka galay ana qabateenta waxaad u saartay aniga aad baan ugu dhariisanahay oo waa maxay iigow balantii hore kaga qaadad ka cabsanaysa miyaynan kaga guulaysta isma dhihinan taas bad maxaad ku diidantaa markiina hawshaan gasho no o waa ku salaamu dumash waan kaa qaaday okay dantaa labaad ka hadal dan labaad aniga ma wato shacabkaasi intii dhulkan aniga u iibiy dowladdiina ayaa la wareegtay waxaan u baahanahay inaad soo wareejisaan oo gacantiida soo gelisaan dhulkaas dowladda ingiriiska ayaa maalgelisay mana laga yaabo dhulkaas lagu soo wareejiyo ee wax kala codso diyaar ayaa lagu yahay dhulkaas dowladda ingiriiska male ee shacab indiya ayaa iska leh dowladda ingiriiska dhulkaas si sharci ayay ku qaadatay si sharciya kuma qaadan ee khiyaano ayaad ku qaadateen sababtoo saaxiibkii waxaad ku tiraahdeen dhulkaas laba sano kadib volkaanaka kaciso si ay dadku meesha u degan ilan waa ogaatay khiyaanadiina shacabka xataa waa ka dhadagsan yihiin okay maxaa hadda kuu qabtaa ii sheeg waa wax iska iisiah waxaan ka rabaa dhulkii shacabka iska qaaday inaad u saxiixid inaad u celisa adiga taasoo keliya diyaar wana ahay laakiin dowladda ingiriiska wax aynan faa'iido ka helin marnaba diyaar uma inay dhiibaan dhulkaas intaad ka baxisay miyaan ku laba jibaaraa mase waa kuushan jibaaraa bal adiga sheego afkaada kala fur maxaad iga xisoonaysaa afkaada kala fur waad ii boqol jibaaraysaa saaxiib ma fahanta hadalkayga maxaa yeelay dhulkaas macdan badan ayaa laga sheegay berina waa ku taajiri kartaa ogowtaa थकना नहीं दर्द से तो डरना नहीं दर्द सदा रहते नहीं रे जुल्म से जो रुक जाए मिट्टी में छुप जाए वो दरिया बहते नहीं रे जब रात का पर्दा हट जाएगा आकाश चीर के सुबह होगी रे दिन डूबा है रात हुई पर दिन फिर निकलेगा दिल थोड़ा ना करना अंधेरा भी पिघलेगा छुप जाए जब तारे चांद भी आंख चुरा ले तो तू यूं ही चलते रहना मदन हक दरवा वहां وين انت قالنا او الى هير محكمه ان كدعوينا دد كدا فدق اي كاد ارنت نكنو كليما دد كلي ايا لا وداغا واش الغار اني اللي يدغي لكن وان كبر انتي واي وانا قله وانا كسيني على عتاب لكن افر بري او فرصه ايا دسينسا افر تبر وجدد او قبصت ما شيء وجدد او قبصت وحي ثاني كاش ميستو لعقتي دي وحي بدنت اني دائما لول يا ذهب انتبا dheemankayga intaan ka bedelaya waqti ay igu qaadanaysa oo lacag aan ka dhigaya xataa gurigayga aniga waa ii beec waa fahantano
Okay, taas dhim ma laha gurigaaga. Qasriga aniga ayaa kaa iibsanaya. Waliba qalabka ku jira dhaymanka iyo dahabka waa baxsan kartaa. Okay? Soraali kuma tidi shaqadan kula hadla. Waan ogolahay. Warqadaha gurigaas aniga berita kula imanaya. Okay. Oo kaadi wax yar. Gacaliso. Cunugta gurdaha ii geeyay. Soo bax hooyo nakeen. Papa, bye bye, bow. Ciao nolosheeda. aniga arrinta intaana sameyna ka hor laba shuruud ayaan wataa. Ma fahanta hadalka midda koowaad. Waa in aadan dadna u sheegin arrimaha labadeenna dhex mara. Aniga sideeda banaanba gadalka hadalka ma caadaysan. Not me. Midda labaad soo daa. Midda labaad waxaad sheegaysaa bundaha aad dhistay inaadan adiga qarash ku darsan ee dowladda Ingiriiska ay maalgelisay. Boor ah ayaad ku dhejinaysaa. Bundadaasi dadkaas masaakiinta wax walba inaan sameeyo aniga diyaar baan u ahay. Noloshayda baan noqotay. Ninka balantaas qaadira inaad noqotaan rabaa. Arday. Okay, Britain sir. Abu, wafi ana samesi amiri, wafi ana samesi. Bri, ayu mana ya amus. I know, wan uga hi samihus hata wa uga hi. Warqadan waxaan ku cadeeyay walbaleedka dadka masaakiinta ah in aan ku wareejiyo. Waxaad geynaysaa xafiiska maxkamadda sare. Oo. Uwaye. waraaqooyinkii beeraha oos anaga rakhiis naga sii dhulkooda as lacag badan ku gadooyaa ma kastay khiyaanoole waa ninka abu abu baysadan dhanas qaaduya anaga waana khiyaani ada laakiin sii ku ogaad noo sheegbo wiilko walaa shay dhashe naag asqabaa inta ka shaqaysaa iida ii sheegtay ninkan khiyaanoole insiya nabada nabada waa la soo qiidi waya soo bax arsoo socda dabkin dad iman baawurkas ku jiraaya sidee ku qosli kartaa ama aad ku farxi kartaa ii sheeg hantidaadii dahabkaagii iyo weliba qasrigaagii aniga ayaa la wareegay war adiga lacagtan ku siiyey ilaa imisa sano ku hayn kartaa ku noolaan kartaa laakiin aniga waxaan sameeyey dadkayga muddo badan ayay ku noolaanayaan wayna ii duceynayaan aniga sama bilee inaga kaxay meesha isek ha dhagaxan dahab waa oo online mar dhaw meel ku xaray asiga ayaa meel ku xafilay okay ma ka sta xafta waa loo seenaa sooma ah ha marka sidii ma kaara tuxun ku idii anaa ka aawin buuraha jirta buuraha ha xadiq soo dhalo sano ha dadka xafta ma bimaan ma ku dhaan aniga buurum u hayo meel ay jiraan iyo meel kale awi gibdhaha la soo diraa jo kamite oo wili la guursanin iskaa buleesay shumacan u shiddo bati hor shumaca shid gibirtay shumacii hor adaa shidi shumacaan ma shidido oo anoon warkahayni maaba gabadhayda bixisay waaye ortay u shid صباح يا قوي ارجوك بقى سلطان انت الوداع سوق مرتب
سلطان مرتو واحد مشاكل ماشي انت هو ده واروح ما بيدي جهه صوص عبري هذه وكم الاسود دينايو بح وحان كوري سكتك تولدان هانا اسكودين مردم بانا تولدان لوك الله هاي اصور دكتور حران ايه كانت تولدان انا تمام سكتك يا ابو سكتك انا قلت هذه ما حان قال لي ورا دي كبوك اللي كان عزمي بلواك اسا ويديه ويديه دام بين شيغاي او اسيغ ما بعدانك لعك خاطي انا ما بان انا اللي شيغاي مدن واكنا بالويديه ما قال عك خاطر شيك وشيك افكارك خيره فيري ورك على شيغاي رمي اي شيك ها والله قاد ما قاك قاد شكل ما قاك قاد لكن انا مسعد معاوي سلا وركان دد كدنا شهود اهاين ولا جوي ولا لو ارك لحد وا قادتي وري مدن هير ما افلق اديك سمبله يا وركاس ما غادينا انكم عاتل الربع دقايا ماشي اصبر وبالك انا خالد كستوير نغسيسي بس بدنا تكون خالد عدانك تديسي واركين ونك سبب ما لي زوجينا حتى ورلا فطور سعيد تنقولك وانا مرتي سبا اذاك معمسسي مشاك به ما وشينا انك واخاتي ولا جدي سبا لكن حق كلفه اسيغي نو ساسمي وعزك كلفه وعلى الربا بوندا ويدي بس اسمع سمي مسخف كلا سمي ويدي بعدينك سبا ما هدو هايسين شاك هذيك هذا بوندا يا ديسي بوندا يا ديسي نو شاك اديك ما ديسي مس انجليز كا ديسي دولد انجليز كا ديسي يا انا ما قف ديسي بوندا دان محمد وصصت يدينك ديسوسي محمد دهدي سبا ورمي دا صحابه كدرنبا دولالكي او نو قيبي waraaqoodi dawladda ingiriiska ayaa noo qabsatay ayadana hadertaan waxay noo soo digniin nasiisay awriyada tusa digniin la siiyay tusa dawladda ingiriiska ayaa noo haysta feerbal waxa nasiisay akhriso waa kana hadda ma ku sheegina feerbal wariya beelo iyo xunka war anaga hadda yaan u daanna dulkan ishek mufarahan wax mu jiraan intaan aadna filan kan wax ka dambeeyo waan aqaanaa anaan meel soo saaray dagay saadiga ha isku dayn inaa aqta hadan ba soo galiso tuuladan wajigaaga door wajigaaga gubtay hada wixii fali ninkaan waa fali laakiin anaga wiji kale ma leeni dadkaasan u tageena waa tuugta meena luga hata ba ka qabaneena waxaan leenahay dul beereed kaayna nasiib boqorka maxaa ku kulifin arintan sameeyo xitaa sababta muxuu sameynaya boqor feeri ganacsi ayaa ku kalifay maxaa yeele dhulka ayuu anaga naga iibsaday markaas dawladda ingiriiska ka sii iibiye ardinka waa ku qaldemo haysin ardinkan aniga waa ka qana waxaan ma sameeyay xooladadna marabo iska day ashibla amo berwaadi meen ninka inta keenay ee sheegbe warahan dafkan wajiga saagubtay aanan dafo aanan dafo saafir saa saa yaa kuur mardan bana isku day inaa aqta dadan soo dhig halkan waxa garatoma war intaan qiyaan karto waa na qiyaante nin walba masuul sheegtana inta noo yimaad ayuu shacabka masakiinta oo qiyaana ma wax kale ayaa ku sii dhiman hada may may haqi allah ka sugo era idin rajena magata idegaysta nu wax noo qabtay ayuu iska dhigay madarkaas xun ayuu noo dhisay ana kana madarkana hadda soo burburina si uu soo xabadna ugu sheegana चुरा ले तो तू यूं ही चलते रहना बन जा रे बन जा रे बन जा रे बन जा रे ओ बन जा रे बन जा रे बन जा रे सुबह से मिलने को रात भर अगर चलना पड़े ओ राही रुकना नहीं सुबह waxtarantii way ka waran yihiin
marti xagee u socotaa adigan kula hadla ii sheeg maxaa ii soo raacdaa aniga warbaarti adiga jiniima qabtaa tarii kuwaa socdo soo maarka deg baarti adan kula hadla ma degee mase waan ku baryaayaa aniga isdili dhexda waan isdilaayaa laakiin tuuladaasa igu celinin fiiri tuuladaas dad oo qalbiga ka xunaa joogo marka aniga ay celin waan ku baryaa adiga haddii aaday rabiaadiga meel kale la igu tuura xataa waan ku baryaayaa laakiin tuuladaasa iyo celinin fadlan waan ku baryaayaa saacaddan haddii iska joogi lahayn waanoo fiicnaan lahay hadda mana nax karno mana soco karno jin bini aadan jana kaleo mu ku waaro saalee rabtiin idinka bacawyaalkii adna wax fiican adoo shigas mugu arkay waxa dhan waa dudumaa waa arkaysiine ninkaas idinka ma taqaaniin injineer khatara waa buunta u dhisana ma halaabayso soco aroogta wax dudumaay ma lehe nawada war ad horta iga aamus adad kalsoontaa ma dhacdno mudane roobkii weynaa oo da-aayay buundadii waxba ma gaarin way fiicnaatay raajaagii oo boqor isku sheegaya haba xumaadee laakiin injineer khatar uu ahay warka inta u warwareejiyoosaa mudane idinka waa badhisteenaan ka wadnaa meesha ilaalana dad le idinka u keenaha ilaaliyaano taas xaa run waaye anugu waxaa rabnaa buundadaas si fiican inaad nou ilaalisid hahay ayaa kala hadlooyso day mudane dhulbeereedkii dowladda ingiriiska oo naga qaadatay aa waxaa rabnaa inaanoo socolisid dad masaakiinaa nahay unuka aa mudane halahaas lee la rabaa dadka masaakiin waay waa ku tuugaynaa adle wax noo qaba kartaa haa mudane waa ku tuugaynaa haddaad u baahantihiin in aniga aan wax idiin qabto ugu horeyn buundadaas waa inaad dhagax weyn saartaan ood ku qortaan dowladda ingiriiska inay idiin dhisto buundadaas ma fahantiin waadna ila shaqaynaysaan kadib ayaan adinka wax idiin qaban karaa wariga aamus xayawaanyo xunka oo khayaanoolaha dhiiggooda inaa cabtoo keliya aan kuu dhimi soo maaha waxaad ku hadlaysaa wariga aamus ayaan ku leeyahay ninka asaagaaga ah oo faca oo kaleetaa wariya war ninka asaagaaga dadka masaakiinta dartood ayuu dahabkiisa hantidiisa gurigiisa wax waliba uu leeyahay oo kuugu saxiixay buundada oo dhisa magaciisa in lagu xusa ayaa diidintaa wariya aamus adigaba wasaqiyow oo qurunka oo xaasidka idinkan ii dhagaysta qof weli waad iska aaminaysaa xaqiiqada waxaa taha aniga og warna umaysiin buundadan qofkii dhisay iyo qofkii maalgeliya anigaa og boqollaab ayaan u baahanahay ma bixin kartaa gurigaaga dubic yah aniga ayaa ka iibsanayo arrintan meeshaan ka dhacday cid aad u sheegi kartid male war aniga waxaan dhisay dadkaygaa ku nacfinaya adigana ma ogaan kartid qalbigoodana uu ku degay anigana way ii ducaynaa warna keen wariya maxaad samaynay keen kastari oo adibta lahayn fiiriya bal inigani hantidiisa ayaa wuxuu u saxaa si aa u heshin dhulbeereedkiina wuxuuna ku saxiixay ninkaad
ma dhihi karo laakiin ninkayga mana istaahil inaan ninkayga dho waa guddoomiyaha wasaq aan edabta lahayn dadka caddaanka oo dhan inay isku hal yihiin ayaan u malaynaya qof sidaad oo kale u wanaagsan ma u malaynayn inay ku jirto waa mahadsan tahay soobax gabadhay sida aad hadlaan waa baxa ayaan ku dhahay kare ingiriiska ayaan u socdaawar hoy iga har ayaan ku leeyahay haddaad inaad qasabtaa isku daydane booliska ayaan ku wacaya war isigaaliso ha iga dheeraan iga fog gacanteeda waa ku barya la'aanteeda ma noolan kar iyo cunugteeda la'aanteeda ha iga tegin waxaad walboo rabti waa samaynaa mid ayaad samaynaysaa la soco igaraale noqda waxaan idinku sameeyey buundadaanna waxaa dhisay raaja rangeshwar ee dowladda ingiriiska maynasan dhisin mahadsanid harfiyaan meel cuna u dambeeya erxamar jajab erxamar weyne aniga cabdixakiinka ameerli ani rufiyaani muwaaka tooba keeni viroma adaa gubti ani waa isdili adna isksoo daba dili annagoon wax hubsanin ninkii danihiisa danahaan u baabi'iyey ayaan meeshaan ka raacdaynay annaga hadda waa raadiyeena haddii la dhaho intaan u raadiyeenaa maxaan ka ognahay annaga meeshiis aadi taasaa dhib ahe aniga ninkaas hadda meeshiis aadi horta koo beemini sheegay maba sheegi karibe mar hore aas qasrigan gade qasriga hantiga aas ku gadayna asigmaba qaadanin ee shaqaalihiisa aas halhal uu qaybiyey iyo dadkii masaakiinta ahay aniga waxaas dhahay madarkaan ilaali markii aan weydii oon dhahay intay u socotaa waxaas dhahay gobolka sooran aan aadaa marka idinka meesha ka raadiya waxaa laga yaabaa in aad meesha ka heshin meeshana deegaankiisas ahay had idinka meesha lee ka raadiya gobolkii ayaan ugu dhacay marka ma iswareerinayni subaxdiiyaan si fiican u raadinaynaa ee halkaana fariisiya aabo aniga qaajo eedo hadda meelaa wax laga keena lama yaqaano dukaamadii waa xeran yihiin biryaamku u raadinaynaa cunuga keligiisa maati u jeclaa taa wadka waa naga dumi cunugana waxaa cunaa rabnaa runtaa waay armahan yaa joogo waxaan cunno ma ka helaynaa meeshaan albaabkaana lagu keenaa maa soo gashiin haya haya nabada soo gal soo gal soo gal war waanila imaahaaye ninku waa idin imaahay wax cuna bal horta idinka nasta wara baahi ahaysma dhayno wax un dhaqsada raashinka cuna gabartey aabo aabo waa salaad leenayso laakiin gabartii nolosha aad soo gashi maxaa waay aabo nolosha waa ku qanacsanahay aniga adiga wax ii cun marka hore linga aawo gudahaas ku jiraa idinka raashinka cun horta makeen makeen चट्टाने टूटेंगी नदियां जब फूटेंगी धरती सींच जाएगी रोज सवेरे हो रही दूर नहीं
जब तेरी सूखी जमीन फिर से सींच जाएगी रोज सवेरे. कल जो गया वो बीत गया, आएगा वो कल तो हमारा है. दिन डूबा है रात हुई पर दिन फिर निकलेगा. दिल थोड़ा ना करना अंधेरा भी पिघलेगा पिघलेगा. छुप जाए जब तारे चांद भी आंख चुरा ले तो तू यूं ही चलते रहना. बन जा may horta raashinka wareega siiyay sidoo ahaa qaybkiisa dhadhankiisa bal iga faalooda hadda kaas raashin waa dhaafi daawo ahaa may daawo hadhin adiga waajib aniga isaarnaa ayaan gutay taasna ku qasbanahay ee ka gudda buntada iga warrama buntada sidaada oo kale u taagantahay waa dhisantahay waa dhisantahay kiliima ku eegtaa boqol sano hadda kadib jec ma dhaysan ku dhaa adiga ha jirtay ee xaaladda hadda aku jirtay waxa ka wadaa waaga hore boqoranahay gadaal dambe haddana waxaan noqday nin oo xaafad gudoomiyka haddana waxaad la siiyaa bantahay anigoo raashin karihay oo kuuga maya marka qofka lama rabo noloshiisii hore inuu dib u sii raaco macnahay waxaan ku wadaa boqor aad ahaa jirta adiga qasrina waa lahaa jirta dadkan waa u gargaari jirta boqor waan ahaan jira aniga gabadhaadana boqoradayda haddana boqor ayaan ahay dadka hore anigoo boqora san wax lagu qaban jiray ah anigoo faqiir hadda wax lagu qabanaa ka warna markaas no problem adigoo boqorkeenna ah meeshaa inaad sii joogta annaga marna ma ku qanacsanin mana kaa ogolaanayni annaga waxaan raalli ku nahay inaan kuu soo noqno beeriya aad hore noo siisi oo aad qasrigaadi dhisata taasaan kaa baryaa horta noloshaad ka hadlaysa aniga hore waan usoo arkay waxay tahay hadda go-aan waxaan ku gaaro nolosha inaan ka wardoono maxaanba ka wardoonaaba waanba ka helaba gabadhaadana way igu dhiirigelisa waxay tahay noloshaan aad ku wacan tahay qofka bini-aadamka waxaa loo baahanyahay niyadda inuu taajir ka noqdo qalbigana uu ka saaro inuu lacag taajir ku yahay markaas guul weyn ayuu gaarayaa qofkaas waan hubaa taas aha haddii kale gorof uu noqahaa hadda mid samey annagana soo raac tuuladaan ku geynaynaa boqortinimadaan kuu soo celihaynaa aniga caddaankaas waxaan dagaalka ugula jiray buuntadaas aniga gacanteedaan ku dhisay in magacaygu lagu xuso waana lagu xusay xusuustaas ka weynaan u baahanay haba yaraatee ma jirto laakiin aniga waxaan go'aansanay ee dhegaysanay go'aana dhihin ee waxaan rabnaa inaan tuulada ku noqdo oon dan la noolaad tuuladaas waa kana jabahay kelifina iga raalli ahaada iska sii hoyaada hada fasaxa bixina hadda iska baxa ha soo baxay gabadhii waa baxna aabo ee aabo adi iyo hooye markaan idin xiiso waraaqayaan idiin soo dirayaa soo imi imaanaysiin ii sheeg aabo midaas yariiso kaal xoogaa dhegaysto horta dadka xaafada yaana loo sheegin noloshaan noocaana inaan ku jiraaniga u sheegin aan isku filanahay ma fahmaysiin haddii kale niyadda ka jabayaan waxaan o dhan ayaga dartoodan u sameeyey rafaadkaan aad arkaysa dhammaan farxaddaygu noolaada annaga rajada aan kaaleenahay marna niyaddeenna kama baxayso waana ku sugaynaa ballan waxaan ku qaaday ilaa adiga aad ka timaado mandirkaas inaan la furaynin adoogay maalintaas isku dhaartay in mandirkaan la furaynin haddiis usi imaa waaye wiilashiisa wiilal ka mid ah inay imaa hayaan laakiin nasiib nasiib mu u yeelanay wiilkiisa in is imaado waxaa imaadi wiil as awoowo u yahay asagaana furi mandirka marka waxaa waaye idinkani ninkan aad duhaysii mandirka waxaas u gali tuuganima shakiyaad ka qaadeen war waxaan hantidaan awowgiisa usoo tacbi waxaas uu soo tacbi dadkiisa inay ku faa'iidaystaan marka asagane wuxuu u furi mandirkan inas dhoho micnaa dadka aad ku kharaabtaan aridinkana waa kana waa caysee dhigaarka
linga linga idiyeso oo qabriya madama linga ay guwan magaciiso ayaa lagu sameeyay langeshor ayaa ugu wici kartaa aniga marba in aan ku celiyo laakiin se marba aniga awoogay magaciisina caabay oo baxa fiir kale haa geedkan mujeeda awooga ayaa ka tagay aniga awoogay ayaa hay hata aniga waxaan kugu mid inaan baasha kugu doonsiyo igaagi horta aniga ma ku celi hay waqtigo awoogahaaga asa badbaadi meeshaan injineerka meeshaan dhisayna ma dhimanin waa la dadka tuulada inay badbaado haddaa rabto mandirka fur mandirka fur awoogaaga mandirkan markiis dhisi dad badanas badbaadi anina waxaan rabaa adiga bedelkiisa inaa geshid oo waxyaabo badan ma siibo nagu soo socoto aad naga joojisid marka igaarkii sidii rabtid waa lagu yeela anaga tegi mas-uulaa ku saaran dad badana aad ku fiirso hooyin inaa badbaadi sidaa lagaa rabaa buundadaana la rabaa in la jibiyo oo awoogaaga soo dhisay igaarkay dhiigii uus ma leedihid miya abo arrintan mandir furoo ka weynaan ku dhahay laakiin mandalka naga ma furino kaale tartiib alaabtan baad lahaa taarikh weyna meeshaan ka helayna kaadi waa maalinta loo gabaldegaya kansarka adduunka waxaana noo furaayo guddoomiyaha gobolkan shiilnaay asaga ayaa ka warsugeynaa annaga dadweynoo daawasho wacan waa sheeg guddoomiyaha kuna wax yarso waayahay ayaa la joogay laakiin aad maxay celisay anaa kurabeer soo gudbina maxaad ii haysaa aniga soo isug kuma dhihinna haa waad i tiri isug waan ogahay maxaa waxaad og tahay malaha garka ay cadaalsan ku sugaya sirnimo ayaad ku mashquulsan tahay yaa kaare awow imow isaga ayaad wada hadlaysa waad fahantaan umaleyna aan fahmay yaa qorax intee ka soo baxday maanta markii wax kuu toosi rabaan waxbaa ku qasaaya markii lagu shil qoolaana waxaa ku qasaaya ogaawad waryaa warka badan jooja kii ii wac buundadan waa la baarayaa warbixin ayaa laga soo saaraya oo warbixinta hore intii la geynaya ii sheeg bal taasaan ku weydiinaya ardadkan waana wareeriyeen laga weydiiyey baaritaankay rabaan kanjimaape inugaan xaqas u leeyahay inas ogaada awoogiisa dhise maadaa sheekii keenteen warheedha injineerka horoo baare intuusan warbixin soo gudbin ayuu dhintay marka sidaas aheed ma dhiman ee waa la dilay injineerkaas taas waa kiis kale hadduu annaga injineerka hore wax loo sheegi lahaa meeshaan maba ayna imaan lahayn maxaan se ku imanaynaa yaa ku yidhi warbixin ma soo gudbin injineerka warbixintii uu soo gudbiyey weliba dowladda u geeyay wuxuuna u sheegay buundadan boqol kunoo sano dambe inay hadda dhisnaan karto aynan joc dhahayn ma fahantay middeeda kale mandirkan wuu duqooba laakiin waxaan ka helay shay buundadan lagu badbaadin karo marka hadda sheygan markaan ku tuso buundadan lagu badbaadin karo indhaha taagin ho falaashkan qaba ee laabtoogaaga daraqsi adaa waxba arkaysidi aw laabtoogkiisoo qabo saamal taleeda dhib male dileed iska dhaha diirintaadi jaawaal gudbi warbixintaa meel walbay taalla ahaan ku iri iska tira dii rabtid facebooka hobseedka kulli waa dhaaay hadda ma fahanteen lingaw martore dadkan iska fasaxa iska baaraane waxaa macquul ah warbixin labaad inay kasoo bixiyaan oo anagana daanay noo tahay mudane guddoomiye dadkan se ugu fasaxa buundo waxay u rabaan buundadan inay bamtaa ha yaa ku yiri ishaa
هذا يقول له هنيك أنا ما أقول له ها مع بدني ورب عندي وما خلك مغالك أو كدي يا رسلين كان دقة تصبح وحول بس أوكي ما هذا دنك تدوينها أسوجي جوز عطا برد أنا ما حق وافير فير وفتان هذه ما كفت ما يسوى وسيبة كامرة فيها مش قد الجنس اتشيك اتمنى حق فير حق فير ورب عندها ذوي يا ماما رانتا كو منضد دساي بس مو مسو صعلانه اني بربرياني اوسو صعلان نيني ولا نينا من ذا ذكر هذه وحايه تري بقول كيبا لباتان ان كسيها بقول كيبا لباتان اني هو ما في النوا كبخ بيعي هره وحدا بقول كيبا سو دون ان ادي سيس من ادي سين ويسن اوغو بونداز بحر كده وا غري انا سو درستن وا كشيغا وايه اغرب وايه حد اني وركي هو ما بدري لعقت اي صد بوندانا واكهول غلا وانا قرحنا اوكي وركاس ما مر اي ورك ورك اي شي اي صد اقصو اي صد اقصو قفتن حق كوري انا صدر سيد حفلت ملكه ديس انا كسو ادي سوي حكا غدو فادي كوري ما فهمت واي سكان كوري با فادا بوتو دات قاعدين كو دورتان له هل هل مسمات عمل او سيبي سي حدنا بوندادا او صدقت ميا تدوباتن سنه بوندادا وادسنت hadan ina bulbulisida adabta wadi ah ma ka yeelino umadan adiga bang u sheegi kartid ana ku hortaagan ana badilena ana badilena mom jawa ed soo dhaqaaqi karta ma la ma soo dhaqaaqdan dadkan laayaha ana da soo nixta gabadhan madaxeeda firdina ma fantaan warki ya hohe يا انت اذا كنت عندي يوسف شو مانك توغا يا اوغو واتش الله هل اوغو يا بعد غدي يا واي قدامي اي انا يقول دار فير انا بارك نقصي عاد وريا يخن وريا يا سعد كاخين هديك على شبخه اذا كدي قاعد ما فين يا قلت له واحد وحنا نسميها انا وشيغا مدني حاكودا فراو حزبك ولا قصار يا اخي انا ما لي قصار انا حزبك اخي يا طبت هذا يا هوغي اخي يا هوغي هو شان سود دو باي واي قصارتي لعقتان في لا افرتن قبلين اهل ما هان هو جاي شقدان كو داراي هو شيغان قميدان دافسون قوسن اي يا حمتا منان كو داف adan kan li tawku qasbayha mundadas aan guba jirto aan guba jirtan ku dhahay inaan ku kabay inaan korka ka saaramaanay waa guba cid aan badbaadaha ima kullu walallahi wal baana arya ma lagu dabaaldagay igay dhaqso arya mamka saacadda ku shaqeeyay ima haysa idi yare barashud ka isa هاس هو ضايع حمد هاس هو دغن قري لا هي قطان هذا مدن هذا وين دغن دفار يلا دقاقن كاري انا وحان لون اي خسته هذا وحارته اني افكت سوما دونت دير صاحبتي اي تاغ وا كرا وحان باسن كرنا وا باسها اهي وح متراي عد وح يا قادي كرت مال فير هي رجوا كاس هذا بيجي على واحد مال موتوك كده هاي ترى موتاد ما بالا لا بالون انصار انا اساسا مو بوبوبا ما غا بندت بدل مره ايش انا صدح دقيقه مو صدح دقيقه اوكي صدح الانسان بهش يا هي طيب صدح دقيقه كتب كل والله هوبها ابوغا يتولد يدك قنب واو ابر صدح دقيقه بعد كوتشان ميسد باشانا هلكان قطورا كلمة سادية بتقال هو ذي ذا كعيس وهو ذا كعين أيوه خال
هذا لين ذا هيك عش إيه آه يا ميجال يا هر سلام هاي الله يا باي سيخان نغطي وإنه وين تسعي شخص يعني أنا هذا وحاب إموخ ذا لنقش وال أو أنا سلامو هاي أكتيد الجو ويلكي تولو ذا تولو ذا وعدت كان ذات كاغوا محاد عمل الجو بردلو ديبا أوصل لابنا هول أدقى يان سوق وانايا كدبنا تولو ذا ديبا يان أوصل لابنا أنا يوقتا أوكي ودعي سنتي يادكي شخطان او كلامه انا صور انت لكن مجد حد اغنى وانا الحر على كلام مجد انا حر بورس كرتو ان بحنا الله كانوا نو ما بين ان انا الحمد لله كان يا واي وانا اللي متكور هي دي كان عملها متقانا كان ايش غدان كل الله ها لي لوف واي نو حي سلم كوغينو ولا عيلي ينقضي كاشان لو ابصر حنوس رانت إيشاد أنا قا واحد متنا شانين أنا دي وقهرو لكن مركين هو قاعد الإنجليش ور هو شو خبتي هو قبيض هو تري هذا مستر تعادي وعي إيش بطاره هو كان ما جرت مايا مايا دت كان صاحب أيا ناي مركوان صوب وخلي دولة أيا بلط سينة سدت كان سد أسترت أيا وضعنا أنك ها صاحب كيف مكتئ ها صاحب كينا وعي وسلام عندي نوت جيبت نصر هول كلا كودي ماني وما سنت ما دام شرفت ذا بتبالي سو سو هي وحنا وصلنا كين دي جيبت انا ايبي مجدد موجود ها شبدها ها هاي هاي شاو جاو مع السلامة سلامتين خير هذه رجال جوجي يا جوجي كارقة يا الله يا وقت كان عمل ما صار ما سيباي عم صنع قدي نكان على وطلع قالي فيلم كان دماغه يا نقص يا صوصة أبو يدعي أنا قصنا يوم كورتة أريد أن كو أوجي صوصة صوب عليك صورت هذه وادتك سنة دولة بيلة نسيوس صورت غير إذا توب نعم ودينا مايا مايا حبس كي إسكو جورسة حبس كي كودا لاين حبس كي لا أم القبعة ناكتا سكر سكر كان إيه تفيد هذا دربة قاعد وحنا كسينا خلط إيه سحرة سحرة فيلم كان وحلو استوديو
मुट्ठी में दरिया पकड़ के चलो बंदूरे आओ पर्वत से उतरो अकड़ के चलो आओ गरज दे और बरसो बारिश की बौछार बन के आओ बंदूरे आओ पर्वत से उतरो अकड़ के चलो दाना दाना बरसो कोना कोना घर जो बंधुरे सारे उमड़ के चलो बरसेंगे हम सारे बरसेंगे हम सारे।